si loo dadargeliyo amniga guud ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa caawa ku simaha gudoomiyaha degmada Hodan ahna gudoomiyaha ku xigeenka amniga degmada Hodan mudane Ahmed Saciid Umar waxa uu kormeer kala duwan ku tagay waaxyaha kala duwan ee ka kooban tahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir gudoomiyaha ayaa socdaal dheer oo dhanka lugta ah waxa uu ku maray waaxyaha kala duwan ee degmada isagoo mid mid u dul istaagay goobaha ganacsi ee degmada ama waaxyaha kala duwan ee degmada ku yaala waxa uu gudoomiyaha diirada saaray xaaladda amni ee degmada maadaama muddooyinkii dambe degmadu ay amnigeedu uu soo hagaagayay isla markaana laga zuuriyay kooxaha garanwaaga oo falal amni darro mararka qaar ka geysanaya degmada Hodan ee gobolka Banaadir si xaalka guud ee degmada loo ogaado ayuu gudoomiyuhu waxa uu tagay goobaha ganacsiga goobaha lagu caweeyo goobaha dhalinyaradu isugu timaado ee aadka loogu caweeyo dhalinyarada ilaa waqti dambe ama sakhbarkay ku gaaraan waxuna mid mid u kormeeray ama u dultagay dhalinyarada isagoo salaan la dulmaray xaaladda amniga wax ka weydiiyey ganacsatada iyo goobaha dhalinyarada ay isugu yimaadaan sidoo kale gudoomiyaha ayaa si weyn gacanta ugu dhigay ama la kulmay dhalinyaro ku kacaysay waxyaabo ka qayb qaadanaya nadaafad darida degmada maadaama ay halbowlaha wadada ama bartamaha laamiyada ay ku dhaqayeen gawaarida taasoo uu sheegay in ay tahay wax fool xun waxuna digniin u diray shakhsiyaadka ku howlan ee gawaarida wata ee falalka foosh xun ka geysanaya laamiyada si gaar ah kuwa doonaya in ay suurad xumeeyaan ama ay ku ciyaaraan bilicda degmada Hodan ee gobolka Banaadir socdaalka gudoomiyaha waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan iyo saraakiil ciidan kuwaasoo si weyn uga qayb qaadanaya xaaladda amni ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir shacabka ayaana gudoomiyaha uga mahadnaqay qaabka uu soo kormeeray iyagoona ka codsaday in la sii laba jibaaro kormeerkan maadaama ay sheegeen in uu muhiim u yahay isku socodka dadka iyo amniga guud ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir socdaalka iyo kormeerka kadib gudoomiye Ahmed Saciid Umar oo bartamaha goob horey bahla galeen ahayd isla markaana markii dambe noqotay ammaan oo kula hadlaya warbaahinta waxa uu ka warbixiyay kormeerkiisa caawa waxa uu sheegay in kormeerka caawa ahaa ujeedkiisa ugu weyn si loo xaqiijiyo amniga loona dardargeliyo amniga in uu kormeero goobo muhiim ah ku yaala faras magaalaha magaalada iyo xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay waaxyaha kala duwan ee degmada Hodan gudoomiyaha waxa uu baaq u diray shakhsiyaadka bartamaha laamiga ama hareeraha laamiga gawaarida ku dhaqa si gaar ah kuwa mulkiyadda gawaaridaas iskale waxa ugu baaqay in ay joojiyaan waxyaabahaas oo uu sheegay inay bilicda ku ciyaarayaan wuxuuna sidoo kale uu sheegay in cuddi lagu arko iyadoo gawaari laamiyada ku dhaqaysa iyo dadka kaamirada aan xiran iyo kuwa leerarka guryahooda ay ka maqan yihiin calaashaan leerarka damiya in ay horseedayaan amni darro isla markaana uu sheegay in tilaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan waa kan gudoomiye Ahmed Saciid Umar caawo anagoo u kurgaleyno xaaladda guud ee degmada Hodan waxaan kormeer ku tagnay qaybaha kala duwan ee degmada meelaha lagu caweeyo bisnisyada kala duwan iyo horumarada kala duwan ee degmada ka socda wadooyinkii quruxda badnaa ee la dhisay interlogyadii iyo maaragtay laamiyadii quruxda badnaa ee waqtigii juhdii la geliyey intaba waa kormeernay waxaana aad iyo aad maaragtay focus ku saarnay inaan maaragtay aan ka digno ama aan bulshada ku dhaqan degmada Hodan aan u sheegno in maaragtay laamiyadii interlogyadii qarashka la geliyey inaysan biyo iyo wasaq aysan ku soo daadinin maxaa yeelay waxaa jiro laamiyo fara badan iyo wadooyin fara badan ee jeexjeexday ama dhibaato badan u geysatay ama laamigii dhanba ee burburtay wadooyinka lagu shubaayo biyaha wasaqda iyo wadooyinka lagu dhaqaayo gawaarida haddaba bulshada ku dhaqan degmada Hodan caabo waxaan siinay degniin annagoo u tagnay goobaha ay joogaan ku kormeernay guri kasta annagoo tagnay annagoo u kurgelinay xaaladda guud ee amniga bilicda iyo nadaafadda annagoo ka kooban maamulka dhammaan degmada Hodan runtii guri kasta annagoo u sheegnay uguna dignay inay ku xiraan nalalka sababtoo ah nalku wuxuu ka qayb qaadanayaa amniga meel ay mugdi ah waxaa ka dhalan karo amni darro telefoona lagu qaadanaa nimankii cadow ahaayaa wax ku dilaayo marka bulshada waxaa rabnaa inay nagala shaqeeyaan ammaanka annaga waxaa u dhisnay wadooyin waxaa u dhisnay interlogyo oo laamiyo ayagana waxaa laga rabaa inay guryaha hortooda ay nadiifiyaan hadal ku dhigii ahaa ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee ahaa muwaadin hortaada hagaaji hortaada nadiifi waxaa rabnaa inaan baaq u dirno dhalinyarada mas-uuliyiinta gawaarida cadcad wataan ee guryahooda intay ka soo tagaan dhaxda soo dhuuqsadaan ee laamiga soo dhiganayo
لامي قرش لقلي لامي وقت لقلي جوارد لو رقاي وبيها يوصق اللامي سلاس قصة معناه ولا على الكون توبة دقنينة إذا أنت قف كي عاو كدب لجو أركو وحوم متوسن دون جناح حربنا أنا قلش غسان أمنيجا حربنا أنا قلش غسان بلعدة وحربنا أنا قلش غسان نظافة وحنا عاو سجود وكرمرني وحاجة كل دون الدق مذا أفرت واحد وحاسة على هرمر وحاسة على برارو وحاسة على برواقو أننا مملكة دق مذا هذا ندانا أنا قو سكت دوبن وحنا ديار قلنا هاي إن أنكشق إنه أمنيجينا بلعدينا مسؤولين نسارنا ماذا حدا شرفت جوال كبنادر أو رجع دميا جوال كبنادر أهنا دوق المقدشو أنا ساري أنا فرقي أه إن أمد الله شقي أفر لا تنسى وحن ديارونا أنا وشقي أفر لا تنسى عاو حل قال نجو وحن جوجنا أما كسر قلنا دق ماذا هذا واحد كمذا وحيي كلا تنو صومرني أمني جود وبقول كي بقول وحبر بلاي مجرو وحاربنا مركا إن نبدا بلعده إن بتجليده إن أنا قال شقي سام degmada hodan ee gobolka banaadir ayaa soo hagaagaysay amnigeeda waxayna ka mid tahay 20 degme ee gobolka banaadir degmada ugu amniga badan marka la fiiriyo waxana taasi ay sababtay isku duubni maamulka dhexdeeda iyo saraakiisha ciidan ee degmada hodan ee gobolka banaadir maadaama ciidanku iyo maamulkoodu u heelan yihiin qaabka isugu lahayeen amniga guud ee degmada hodan ee gobolka banaadir ana Soomaali Shabeelle TV bartamaha degmada hodan Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.